السلام عليكم شيكينا مانت وحيكو صعصان تهي كبادن ايا وحي لاتشوغي جرتي أدادهد أدادهد آدي آد بيقونا عبايد هو يدين مركي عدمتي كبادن وحلو سوبرياجي أدادهد وحينا يهيد ميدكو شقيسطا كبادن كلانا ميلو درسطي كبادن مانت عدمتي هو يدين لا مانتو آبهيدو سوبرياجي يدونكو شقيسان سو يدون عايس و يدون ديليسة gabadhaasi waxaan howl ahay may garaneen casharnayego yar ayaa ugu dambeysay islaantana ay gumaysan jirtay hadiyabeen in yar bayna siin jirtay markay shaqada dhameeyso aroor walba soo baxda islaantu gabadha yar iyadoo qaylinaysa raadinaysa ay soo toosi jirtay sidaa ugu sheegto waxyaabaha u karinaysa maanta quraacda waxayna ku tirnaa maanta hilib ayaa raba ee orod ii doon oo ii kari dhaqso gabadhii ayaa ku tiri aniga ayaa ku karinayaa lacagta keen imika soo iibinayaa iyarna isii samir inta suuqa ka soo noqonayo hadda ayaa wax walba sameynaya gabadhii suuqi waa ay tagtay hilibkii looga baahnaana waa ay keentay islaantiina cuntada ay rabtay way u sameysay islaantii markay cuntay oo cuntadii ka dharagtay ayaa markii dambe gabadhii yareed ayaa ay dishay way ku dharag baxsatay gabadhii yareedna waxba ma aysiin maalintii dambe gabadheedii ayaa soo qalin jabisay waddankana ku soo noqotay iyadoo aad u faraxsan cunto fiican ayay islaantii u karisay halkii ayay ku wada cuni jireen gabadhii yareed maalintay timiday gabadhaasi lama xasuusan jirin wixii maalintaa ka dambeysay oo waxyaabahay islaantu siinaysay oo dhanna waxa ka qaadatay gabadhaas markii dambe gabadhu waa iska aamustay iyagayna u tagtay ku tiri maantoo dhan waan iin shaqaynayaa wax yaroo cuntaa maana disiinayn xitaa in yaraan xitaa cuntaan ku shaqeeya un isii islaantii baa ku qayliso ku tiri islaantii ayaa ku qayliso waxay ku tiriin nayaa waxaa samaysaa cuntooyin fara badan ayaad karin jirtay markay inatahaydu maqnayd ee orod kuwii talaagada ka soo qaado mise anigaa kaaga soo qaada islaantii waxay soo gashay meeshii cunto talaagada ku raagtay oy gabadha yar karisay ayay markii dambe siisay ku tiri hootaa un ay u soo dhigtay cuntadii ayay markii dambena waxay ku tiri hoo cuntadan cun haddii ay gaajo ku hayso cuntadii talaagada intaasoo bilood ku jirtayna waa la siiyo halguuri cun taas ayad cunaysaa tu kale ma jirto gabadhii wax kale ma ay haysan cuntadii ayay iyadoo degdegaysa iska cuntay gaajo daraadeedna markii dambe ay daragtay waa iska jiifsatay halkii bayna habeenkii ku seexatay aroortii dambe shaqadeedii bay bilowday waxayna sugaysay ilaa inta iyagu soo toosayaan way sheeganayaan cuntaday cunayaan intaa wixii ka horreysa cunto ma samaysanayaan islaantii baa ku tiri gabadhii yareed marka ay soo tooseen hooyo maxaa aan karsanay maanta inoo karisa hooyo waxaan rabaa cuntooyinkii waddanka oon ka raagay in mid ka mid a lay sameeye ee adigu mid ii door tahay samaysay gabadhuye a kalena waan kaa iloobay habeenka xiflad ayaa jirta qalinjabinteedii ah gabadhii waa ay dhegaysanaysay wax walbay ku wada hadlayaan markaasay ku tiri hooyo maxaad u baahan tahay in aan ku siiyo ma waxaad rabtaa inaan lacag ku siiyo sidaad xaflada ugaga qayb gashid gabadhii ayaa istiri hadday xaflad joogto adigu nal raac sidaad u soo aragtid meelaha quruxda badan leh iyadoo cararaysana qolkii lagu soo wada sheekaysanayay ay soo gashay markaasay ku tiri hadday caawa xaflad jirto aniguna hanin raaco gurigan ayaan ku daalay fadhigiise adagtoobkad gabadhaada u iibinaysidna anigana ii iibi markaasay ku tiri hooyo waxaan ma rabo in laygu daba arko waayo haddaa la arko waxaa la oranayaa ma waxan ayaa walaashaaya ha iska joogto islaantii ayaa ku tiri talinama raacaysa ee weeryoonaysaaye anigaa iminka tusaya waxay tahay ee adigu lacagtaad rabtid ii sheeg iyo xilligaad baxaysid islaantii gabadhii waa u soo kacday wayna kala tuurtay waxayna ku tiri naa hortayad ismoodaysaa markaad annaga warkayga iyo hadalladayda dhegeysanaysid anagu waxaan ka fikiraynay inaad wax noo karisid adiguna waxaad doonaysaa inaadaad xafladaha noo raacdid gabadhii ayaa ku tiri hooye intaasaa ku filan beskadhe inamar inaguna aan howlaheyna iska qabsane cuntada rabnayna noosay kari ku dheh haddii kale iyada ayaa yaabi doonta sidiibay labadii qof ku baxeen siday u soo iibsadaan alaabtii rabeen gabadhii waayay oyday qolkeegiina way soo gashay markii dambe gabadhii waxay furtay alaabay hooyadeed ugaga tagtay oo meel u taalay sawirkii hooyadeed markay aragtayna waxay bilowday inay cabasho fara badan gudbiso intaasoo sanay ka maqan tahayna inuuna aabbahee soo eegin addadeedna loo dhiibay addadeedna si xun ay u gelayso waxay maanta rajaynaysana inay tahay inay hooyadeed intay dib ugu soo noqoto wax walba nolosheedii hore iyo waxbarashadeedii horena ay u soo noqoto
sida ugu gareysato garaacan faraha badal leh iyo waxyaabaha ay islaantan ku sameeyneyso markii dambe nasixun ay u ooyday adii markii dambe hooyada sawirkeegi ayaa la hadlo ku yiri ha ooyin wax wadbaad rabtid aniga ayaa ku siinaya gabadhiina waa ay ka naxray sawirkii uu hadlay markii aragtay hooyadeedna waxay ku tiri sawirkeegi maxaad u baahan tahay markaasay waxay ku tiri waxaan u baahanahay toobinan xaflada kaga qayb galo ay tagayaan aniga ayaa ku siinaya bay hooyadeed ku tiri lacag fara badanna aniga ayaa ku siinaya maanta wixii ka dambaysana gurigan ha kula noolaan oo orod iska tag toob qurux badanna waa u soo saartay gabadhii hooyadeed waxay weydiisay meeshay xafladu ka dhacayso xafladii meeshay ka dhacaysayna waa loo sheegay toob qurux badanna waa loo xidhay iyadoo carabaysa ayaa markay toobkii xidhatay isku eegtay ayay xafladii u baxday sida iyaduna uga qayb gasho markiiba ay gabadhii sidaa u soo gashay xafladii la qabanayay dadkii oo dhan iyadun bay eegayeen oy la yaabanaayeen quruxdeeda islaantii quruxda gabadha waa ay u kacday oo way istaagtay dadkii oo dhan markay arkeenna waa u saabiyeen iyadayna doorteen laakiin islaantii iyo gabadhii markii dambe waa ay fahmeen guriga marka lagu soo noqdayna gabadhii waa ay soo raacday halkeegii wayna geeyeen islaantii markay aragtay inayadii tahay oo ay rumaysatay gabadhii waa ay ku qaylida waxay ku tiri nayaama lacagteedii baad iga xaday toobkan halkee ayaad ka keentay sayishee meeshana toobkan ka keentay tuugayayni kolayba lacagtaydii baad xadee gabadhii waxay ku tiri lacagaan xaday ma jirto ee hooyaday ayaa i siisay toobkan quruxda badanlena ii iibisay ee waxaan xaday ma jirto gabadhii baa ku tiri hooyo beena ii sheegaysay kolayba adiga ayay ka xadee toobkan inooga saar qurux dambana meel uma soo marayso gabadhan gabadhii way iskugu tageen toobkiina waxay rabeen inay ka saaraan islaantii iyo gabadhii gabadhiina markii ka saartay yada ayaa xidhatay toobkii markiiba gabadhii kale midabkii waa uu ka bedelay oo cuncun fara badanna waa uu ku saliday hooyadeed bayna ka codsanaysay inuu ka saarto maruun islaantii waxay istiri caawi gabadheeda oo toobka ka saar laakiin markay bilowday inay caawiso islaantii iyaduna sidii oo kale cuncunkii waa ay raacday waxayna bilowday inay iyaduna sidii isku cuncunto gabadhiina waxay ka codsatay inay badbaadiso oy kala hadasho gabadhii waa ay yaabtay tabta loo ciqaabayo oo hadalkeegiiba waa uu ka soo bixi waayey laakiin markii dambe waxay ku tiri taa iyo tu kale waad istaahishiin anigana nafta ayaad igu xidheen maanta wixii ka dambaysana dib in kulama noolaanayo gurigiina waa ay ugaga tagtay labadii qof oo xanuunsanaya sidii bay kaga tagtay guri weyn bayna hooyadeed lacagtay siisay ay u iibisay waxyaabihii oo dhan iyo rafaadkiina way karaysatay sheekadeenii maantuna intaasay ku dhammaatay waxaan aad inkaga mahad celinayaa waan kakee aad na gaarsiiseen.